shacabka ku nool magaalada qardhana waxay siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibteen iscasilaada. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, wariyahayaga Aadan Cabdillaahi Digraashi ayaa warkaasi magaalada qardhan uga soo diray. Xilli uu dhowaanahan bakhilaaf xoogani ka dhex taagnaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana qaybo ka mid a golaha baarlamaanka ay ka keeneen maxaa Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Mawshin ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay saaka ku waabaraysteen iscasilaad uu iscasilay guddoonka baarlamaanka. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan iscasilaada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan maanta mahad gaara u celinayaa Mudane Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii 9aad iyo baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Runtii xilku waa meerto nin walbana inta uu haynayo bay uga soo hagaagaysaa. Marka guddoomiyaha intii wanaag uu qabtay waan uga mahadcelinaynaa, wixii dhimanna ciddii marka gadaal kasoo looga soo igmado baa halkii ka sii wadaysa. Baarlamaanka waxaan oranayaa gacantiina ayuu ku jiraa masiirka Soomaaliya, ka taliya ayaha dalka iyo horumarkiisa. Iscasilaada Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, runtii aad baan u soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasina waxay ku aadan tahay khilaafkii xoogganaa oo soo kala dhexgalay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii khilaafka waa dareemi ka dhaan in aan la maamuli karin baarlamaan dhexdiisii khilaaf xooggani ka dhex jiro. Marka arrintii geesinimada lahayd uu qaatay Mudane Jawaari aad baan u soo dhoweynayaa. Iscasilaada waxaan u arkaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mid ma garanaysa aan wax badan ba soo kordhinayn. Sababtu waxa weeye maalin kasta Soomaaliya inay Mawshin u taagnaato wax ka qurux badan, dadkii hore xilka u hayay in loo daayo, dadkii hore u shaqaynayay in loo daayo. Maalin kasta Soomaaliya waxaa dib u dhigay muddooyinka ugu dambeeyey Mawshin. Mawshinka maanta Jawaari laga keenay uu isku casilay dartiis, waxaa laga yaabaa haddii aan siyaasadda sii falanqayno in berri ka maalin ay madaxda hadda dalka ugu sarreysa ay saameyn weyn ku yeelato. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waxay caado ka dhigteen Mawshin meeshii caado ka dhigan lahaayeen inay ka hadlaan masiirka Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, wadaniyadda Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya, badda Soomaaliya, hawada Soomaaliya, intay ka hadli lahaayeen iyo khayraadka dalka Soomaaliya intay ka hadli lahaayeen. Waxay caado ka dhigteen inay maalin walba Mawshin keenaan oo ay ku ridaan madaxa dalka ugu sarreysa. Waxaan u arkaa baarlamaanka Soomaaliya inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii ay u qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ay u qaadeen shacabka Soomaaliya waa inaad ka soo baxdaan oo uga soo baxdaan. Dhaar kitaab baa gacanta saadheen, waxaa kitaabka gacanta u saadheen inay u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa maanta arrinta ka taagnayd baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waan rajo wanaagsan aanu ka qabnay haddii muddo badan baanu aad iyo aad uga qurboonay oo ka naxnay wixii maxaa ka dhacayay. Canaha biyo daatay qubtay dabadooda la qabtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxnay warkarkan dambe oo soo baxay. In guddoomiyaha baarlamaanku iscasilo waa danta ku jidhaayay, maadaama meel kasta laga kacay Mawshinadu ku bateen. Soo dhaweyna iscasilaad wuxuu maalin kasta taagan yahay in la dhaho wuxuu baarlamaankii ku maqan yahay Mawshin iyo dib abuuris iyo dib udhis iyo bahalkii aan laga sugin ee dib u dhac maalin kasta tahay. Waxaa marka kusoo jeedinaya Soomaaliya in laga talaansulo erega ah baarlamaan, baarlamaan laga talaamo laga saaro xilligan, laga saaro qodobka Mawshin, laga saaro baarlamaanka. Haddii aan ama iyaga laga tanaasulin ama qodobka baarlamaanka aan laga saarin, waxay noqonaysaa Soomaaliya mid maalin kasta dib u dhacda. Marka hore aad waxaan ugu mahadcelinayaa telefishinka Sam News. Waxaan anigu haddii Dr. Jawaari runtii nin aad u soo shaqeeyey oo dalka u soo shaqeeyey oo ummadda u soo shaqeeyey weeye. Waxaan aaminsanahay casilaadiisaasu inay waxa weeye ay mootaqaana aysan bannaanayn. Aadan Cabdullaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.